faahfaahinno iyo macluumaad hor leh ayaa laga helayaa weerar kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ee Fiijo gobolka halkaas oo la soo tabinayo in ilaa iyo hadda dagaalmayaal ka tirsan argagixisada ay ka dhex dagaalamayaan gubjoogayaal iyo wariyaal ku sugan goobta oo aan la hadalnay waxa ay noo xaqiijiyeen in Al-Shabaab xarunta gobolka ay ku soo weerareen marka koowaad oo albaabka ay kaga galeen qaraxyo waaweyn oo ay markaasi ku furteen albaabka koowaad ee xarunta gobolka kadibna waxaa la sheegay in halkaasi ay gudaha u galeen dhowr dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab kuwaas oo ilaa iyo hadda ka dhex dagaalamaya xarunta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay markiiba dadaal galeen oo ay ku guuleysteen in ay xarunta gudaheeda ka soo saaraan shaqaale fara badan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir kuwaas oo lagu guuleystay in dibadda looga soo saaro oo laga badbaadiyo weerarada ay soo qaadeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab hase ahaatee waxaa la sheegay in weli xarunta gudaheeda ay ku hareen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo qaar ka mid ah shaqaalihii ee saaka howlaha shaqo ee shacabka Soomaaliyeed loo hayo u soo galay waxaa la ii xaqiijiyay oo mas-uuliyiin gobolka ah ay ii sheegeen in halkaasi aanu joogin gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo la sheegay in dhowaan uu safar dibadda aaday gaar ahaan dalka Tunis hase ahaatee xubnaha maamulka ka tirsan ee aan la hadlay waxa ay ii xaqiijiyeen in xarunta uu joogo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir kaas oo hadda ku siman ka ah xarunta maamulka ilaa hadda xubnaha aan la hadlay waxa ay noo sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gudaha ka dagaalamayaan hay'adaha amniguna ay markaasi ka soo horjeedaan in ay dhibaato gaarsiiyaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta gudaha ku jira argagixisada goobta weerartana waxaa la sheegay in ay adeegsanayaan qoryaha fudud marka laga tago in banbaanooyin aad u fara badan ay markaasi meel kasta oo gobolka ka tirsan ay ku daadinayaan ama ku ridayaan iyaga oo hadafkoodu yahay in khasaaraha shaqaalaha iyo maamulka hal mas-uuliyiinta halkaas ku sugan uu markaasi farabato hase ahaatee xubnaha aan la hadalnay waxaa sidaas oo kale noo sheegeen in meel gaara oo gobolka ka mid a ay ku aruursan yihiin xubnaha soo weeraray oo hay-adaha amniguna halkaa inay dhaafaan ay markaasi ka hortageen iyaguna ay isku dayayaan in qeybaha kale ee gobolka ay ku sii fidaan kadibna halkaasi ay dhibaato ku gaarsiiyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo shaqaalaha ee goobta jooga Al-Shabaab sida hore caadadooda ugu ahaydba waxa ay weerar jireen xarumaha gobolka waa xarumaha ay ku shaqeeyaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya dhowaan waxa aan ogeyn in weeraro ay ku qaadeen xarumo u dhow madaxtooyada Soomaaliya waxaana marka sidaan oo kale ay goob sidaan muhiim u ah ay galaan ay isku dayaan in ay khasaaraha badiyaan oo ay markaasi toogtaan qof waliba oo halkaasi ku sugan hase ahaatee waxaa la sheegay in arrintaas inay dhacdo hadda ay hortaagan yihiin hay-adaha amniga oo durbadiiba u dhaqaaqay in Al-Shabaab halka ay ka galeen xarunta aanay dhaafin meesha la weeraray oo ah Fiijo gobolka sidaan wada ognahay waxay ku taalaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa ka ay dhow suuqyo waaweyn oo aan ka xusi karno Muqdisho Mall dhowna waxaas oo dhan waxaa la sheegay markii qaraxa koowaad dhacay in dadkii ku sugnaa halkaasi ay isaga carareen oo markaasi ganacsigii Xamarweyne qaybo muhiim oo ka mid a hadda uu hagad ku jiro welina hay-adaha amnigu sooma gabagabeyn weerarka gudaha ka socda oo waxaa la maqlayaa dadkana waxigaasi jooga oo ay maqlayaan oo ay nala wadaageen in qaraxyo ay adeegsanayaan Al-Shabaab iyo banbaanooyinkaasi iyo rasaasa dhacaysa Xamarweyne qaybo badan oo ka mid a markaasi aada looga dareemayo welina aan lasoo afjarin weerarka socda wixii warar ee ku soo kordha wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii allah wadari uu raalli ka noqdo.